السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن أوناكسن داو ديال ومركلي برنامج كيني تطباتك داو ديال برنامج كيني المانت وحن كسو قادن دونا ضررك أي جيلو كعبان أو لغهير جيلي عيلك تولدا عيل قال قبل كسلل داو ديال ضرركني جيلو كعبيو وحا أي كمديهين أذي جيدا باهدو دو أتكيد إن لحلو sidoo kale dararkani waxa ay ka mid yihiin wax qabadka qurba joogta gobolka Salal ee 7 bilood ee inaga tagtay kuwaas oo si weyn loogu baahnaa hadda saacadu waa 6:00 iyo barkii subaxnimo waxaan joognaa tuulada Ceelgal ee gobolka Salal halkan waxaad ku arkaysaa boqolaal geela oo kamida kumaakumka geela ee maalin kasta ka caba Ceelka magaalada Ceelgal dararkan waxa tuulada Ceelgal ugu deeqay qaar ka mid ah qurba joogta gobolka Salal ee ku dhaqan dalka UK gaar ahaan waxa ku suntan deeqdan lacageed Hassan Abdullahi Haaji Jamac dawadayaal Ceelkan waxa maalin walba ka caba in ka badan 2000 oo geela waxaana taa ku markhaati ah saacadda aan joogno oo waabiri ah iyo tirada geela ee saacadaasi cabaysa tani waxa ay ka mid tahay baahida sida weyn loogu baahnaa ee hadda la daboolay wariye maxamed awala daahir oo idin la diyaar ah goor kasta iyo goob kasta inuu warar xaqiiqa idin ka soo tabiyo inta aan barnaamijkan mid la mid ku kulmi doono golaha waxaan idin kaga tagayaa isma dhaafno